wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaama ayaa waxa uu kulamo la yeeshay wafdi uu hoggaaminayo oo qaybsamaha ciidamada safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya General Tadeza Amela Siso. Kulankani ayaa inta uu socday waxaa labada mas'uul ay uga wada hadleen xaaladda guud ee labada dal, howlgallada ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee qayb ka tahay Itoobiya, qorshaha kala guurka qaranka iyo mustaqbalka amniga gobolka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa uga mahad celiyay dowladda Itoobiya sida ay dowladda Soomaaliya u garab taagan tahay, sidoo kalena dadaalada ay ku bixiso dowladda Itoobiya dagaalka ururka Al-Shabaab iyo nabadaynta guud ee dalka Soomaaliya. Dhankiisa, u qaybsamaha ciidamada safaaradda Itoobiya ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya u ballanqaaday inay Itoobiya xoojinayso la dagaalanka Al-Shabaab iyo xiriirka ciidamada dowladda Itoobiya ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ay ciidamada ka joogaan, kuwaasi oo ku howlgala magaca AMISOM, isla markaana ciidamada dowladda ka taageera dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.